شركة إسكار سينت جول إسلانت أي كل هذا المجال هذا لا صعنه ضيع وحي دق بيا ده أنا كبر وضيع المجال هذا وورور يدق ما هو استجا وحنا دق دم بيها شركة دكوسة ورا شيء سي جودي دعبارة هدق ما ده وورور وأكون قدوميها جودي دعبارة وورور الشيخ عبد الرحمن عيسى كحجين كيسة عبد كاري أو يجو مركز كور بحنا يا دنا عكلا جودي دعبارة هيا شجعي دق دم بيت أنت أي لك تاي كوسة ورا شيء شركة دو يجو نسيبك يا مثال لو جم هاد عليا شركة جول صاي شجعين إن أي تاي شركة كان كشقين ديغان كان بلس كقيب قاطي قرمت كأباريد الله في دينا يدد كأبارتو أي سامي سي وحا أنه هل كان كقيبين النبيو أو ما هو أي نوسو قد بسي شركة قوليس إسكارسين تا قبل كصول أي نسو قارسي قدومية هذا العل نور بيها سؤاها صدح كونه دولار ودقمد أقول إيو ويحيو سيمادة anu waxay ka gaadhay ka gaargaarsiinay oo aan uga qaybinayno saakana waxa weeye waxaan u qaybinaynaa biyihi magaalada urur gudeedaha ayaa booyadii u taagan yihiin oo aan xoolihi oo mana wixii abaarto wixii baxay mooyana wixii kale aanu saaka u qaybinaynaa een deegaamadiina waa u kala dirdirnay ilaa balacad ilaa goljano iyo inta u dhaxaysay inta ku hareereysan oo dhan deegaan aad u balaaran weey deegaanka inta leeg waxa aba yaraatay riiga male oo ay maartay ka cabaan dadkaasi waxa weeye meelo ka fafog iyo gobollo kale looga keenay degmooyin kale marka waxa weeye shirkadda Golis ayaanu u mahadnaqaynaa biyaha ina soo gaarsiisay oo maanta lagu qaybinayo biyihii caawimada ahaa ee Golis noo soo dirtay Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa wixii cabanay Ilaahay baraka u siiyo wixii soo diray Ilaahay barakeeyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa waxaanu halkan u sheegaynaa meel kasto laga daawanayo dadkaasi waa baahan yahay baahida uu baahan yahay ninkii wax soo taraya waa looga baahan yahay degdegna waa loo baahan yahay ninna maanta waxba loo sheegi maayo waxa weeye waa yeel korkiisu waa wada indhaa la yiri waxa weeye maalmo soo arooro wax fiican ma soo arooraan dadkii muxuu ahaayay baqti buu ku jiraa waxa weeyaan kuwa ilaa kuwa soo bixiyeen ilaa ha barakeeyo oo golisa oo muxuu ahaayay in laascaanood gobolka sool goliska degan ayaa soo dirtay nin cali nuur baa soo diray waxaana soo gaadhay $3,000 bay ahayd oo ay laga soo diray gobolka sool annaguna waxaanu gaarsiinay ummada faraha badan iyo degmada faraha badan oo ilaa 17 magaalo baanu gaarsiinay waxay u gaadhay awr dhaana baahida inteeda leeg ilaahay baa dadka doojin kara wax gaarsiin kara qabajin kara marka awalan ilaahay baa mahad subxaana wa tacaala isaga mahad koobaad iyo mid labaad bale mar saddexaadka waxaanu aad ugu mahad celinaa shirkadda Golis oo iyadoo aan deegaankan ka hawlgelin oo isgaarsiinteeda iyo shaqadeedu ayaan deegaankan ka soconin islaamnimo iyo ehelnimo ugu soo gurmatay dadkan abaaruhu hayaan aad baan ugu mahad celinaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maadaaba iyadoo aan waxna nagaysta fiidin waxna naga shaqaysanaynaa dhex joogin ay noo soo gurmatay oo ay dhaqaalena soo gaarsiisay aad baan ugu mahad celinaynaa waxaan noogu baaqaynaa oo leenahay deegaanka deweynaha timaada ka soo hawlgashaa si shirkadaha kale uga shaqeysanayaan mar haddaad mid shirkad wadan iyo Soomaaliya tahay dee deegaanka anagu waxaad uga maqan tahay garan mayneer noo kaalay waxa weeyaan kuwa nala jooga oo naga shaqeysanaya oo intaana baadhanaya ayaan abaartaas maantiisa ay ku cadday aanna shilin ka haynin adiguna adoo aan nala joogin oo naga shaqeysanin waxba naga kaa soo gaadhin oo naga kaa soo gelin baad gurmad noo fidisay aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa waad ku mahadsan tahay wada shaqeyn xaaladda abaareeda ka jirta deegaankan Warwar ayaa iyadoo ahayd mid muddadanba ka soo daraysay waxaana gabi ahaanba dadkii ka dhammaaday xoolihii ay dhaqan jireen iyagoona dadku hadda ay halis ku jiraan inay haraad iyo macaluul ay u dhintaan sikariye maxamed ciise wadani wararka telefishinka somali news Warwar